بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدا أو أستاذ فقه أشياء حقيها مضشا بريها نردنبا ومضشا وحي أتاقنيد مالنتي أي شركة جرائد قابطي أو داقذي أن أقول تلقلني دادك ولا لهنا دباتو دو كسوق قارتي دالك قيبيس كالدوان ورن أن ألقا كشاقني خاصة علاجك أقوين ما دام بلدوين وكجري dad badan ay ku barakaceen dad badan ay ku dhinteen ilaa hadda qaar kood meedkoodi la laayay wali aanan la helin xanuunkaas faraha badan uu ka dhacay hase yeeshee hadana kaabayaasha meesha ka jira sida garoonka kale oo roobabku ay waxeen ayaa dib noo dhigay maalmihii ugu dambeeyay garoonka soo fiicnaanayay shalo uu fiicnaa maanta uu fiicnaa saake markaa halkan ayaan go'aansanay todobadii subaxnimo inaan ka baxno si aan saacado badan aan u soo joogno dhulka oo aan meel walba u tagno oo aan u soo aragno dadka iyo duruufahooda gaarka ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada meesha ka dhacday inta ay la eg tahay si aan u soo qiimeyn rasmi ugu soo sameyn u soo aragno yaan saakay inaan aroornimadii hore dheermanno galabtana gelinka dambe inta ugu dambeysa suurtagalka aan nimaaday ahayd nasiib darro todobadii subaxnimo ayaan garoonka tagnay 11:00 jarjar ayaan ka baxnay waxaan nasiib darro ah in dowladda federaalka mas-uuliyiinta ugu sarreysa hoggaanka dalka mas-uuliyadda dalka lama wadaago madaxweynaha jamhuuriyadda dalkan mas-uul ka ah xukuumaddana maxuu ahaa ra'iisul wasaaraha mas-uul ka ah labadoodii inay shaqo ka dhigtaan hebel diyaarad ha raaco iyo hebel iyo raacin iyo hebel diyaaradiisa dib loo dhigo iyo hebel intaa laga dhaxo dalkani wuxuu leeyahay civil aviation authority la yiraahdo oo mas-uulka civil aviation-ka ninkii madaxda ka ahay saaki inta u yeernaan dhahnay civil aviation-ka ayaga garoonada iyo hawada iyo meesha la deegaanayo joog amarkaaga ma diyaaradu ku joogtaa may u dhahnay amarkii kuma joogto wixii ka soo haray marka wixii ku joogto aad garan kartaan inay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare inta isku tagaan hal xafiis isla fariistaan maanta oo dhan taleefanno ku jiraan heberow adiga xagga ka riix adiga hebelow xagga ka diid adiga saan yeel adiga intaa yeelin ay ku mashquulaan oo wiilasha yaroo yaroo shaqaalaha iyo dadka shaqaalaha ay ciriiri geliyaan oo ay dhibaan oo ay xaraj geliyaan wax been ah sheeg maalin walba qof un lagu qasbayood arkayso haddaad sheegi weydo iska jirlaleeya shirkadda diyaaradaha ee maanta aan anagu kiraysanay yacni inta dhibaato loo geysa haddana waa la tahdiidayo oad maqlaysan inay idaacadaha laga handadayay waad arki doontaa biri daba iyadoo laleeyahay waa la joojiyey iyo xaggaa laga eriyey iyo muxuu ahay laysankii ruqsada laga qaaday wax la mid a waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan u sheegno annagu beledweyne intaanan ka degin dayaaradda aan wadanay saddex jeer mase afar jeer mid ka mug weyno ka miisaan weyno ka culays weyn yaa hortee degtay waa qodob qodobka labaad garoonka diyaaradaha beledweyne yacni meel yar oy biyo uga jiraan iska dhaafa boorka ka kacaya diyaaraddu markay kacayso diyaaradaha intaan joogna kacdaye boorka ka kacaya diyaaraddu markay kacayso muxuu ahay xisaab ma lah edab darro iyo dulmi iyo beensheeg iyo taswiir been oon waxba ka jirin yay ahayday garoonkaasaana iyo intaasaana marka dowlad dhan oo hoggaankeedii ugu sarreeyey oo waxaas ku mashquulsan yahay goormay kacayay meel tegayay howl qabsanayay adduunye ay qabanay ya hoggaankii ugu sarreeya baa intaa isku tago xafiis isla fariiso taleefon qaato hebelow adiga xagga ka waran adiga saan adiga warkaas u sheeg adiga inta ka bax ku mashquulsan dalkaani meesha uu taagan yahay ummadda soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u caddayno waa meeshaas shaqa laydinkuma maqna dowladnimo ladinkagama shaqeeyo dalka dowlada uu leeyahay institutions dastuuri uu leeyahay dastuur uu leeyahay madax mas-uuliyad loo dhiibo dalku aaminaynay leeyihiin oo u dhaartay mas-uuliyadda laakiin shaqada ay haayaan waa taas waxa waaweyn ee dalkan yaal oo argixiso la dirir ah oo maxaan ku rahaa nabadiidka dalkan in laga xoreeya ah oo doorashooyinka dalkan in la cayimo ah oo dastuurkii dalkan ee qabyada muddada dheersaa lagu mashquulo laga shaqeeya ah oo ummaddaas soomaaliyeed ee biyaha dhex fadhiya qaarkood ku dhammaadeen ee qaarkood maxaanku yidhahday ilaa hadda meydadkoodi waa lala yahay maanta warbixintana loogu bixinayay ay mas-uuliyiin u yihiin oo ay u joogaan hawshaas dadkay u taallo
ما تورن أنت مال إسلف دي ستلاف وكم مشكور سن محوا هاي ساس ساس هيل إيو يبحن إيو ديار دي كعن إيو كوي يرير أنت سو أدي جيو مال عدنا إيه كان ده يعني ليهين محوا طلاب على قاضي شرعي على قاضي كان على قاضي حرمنا أمد سو مال إنه شنو أساس أنا أقول إن ماشى استغنى أحد واتغنى سامنك قفك بن آدم كمشو تجا إلهي قدري سامنك أنا كو قدرنا لكن جيت دير جيت جابن ما ده حدا دل كاني وحي أوفوش ساكي سدح بقولك كيلو متر ديار تجي سوسون قريش إنه كم مشكوش وأنا يوحك لك وحي دويدي دي أي لعين ورنا أي كم مشكوش ويلي رونا مسوي ده حكى سو أديج مدي يرو محنكور هذا يسيب الأفيك جو مر بين وشك مد كلام ما مر كلام أصلاً بين وشك وحاسوا وح محوان ماشك دعي waa tagnay magaalada badweynaan tagnay dadka walaalaha ahaay oo dhibaateysna waa soo aragnay aadi aadan ugu mahadcelinayna magaalada badweyna dadkii joogay mas'uuliyiintii dhaqankii ugaasiyadii dadka aan soo aragnay oo dhan dad aadi aad u duuban u heelan inay dadkooda kaalmeeyaan weli dhex taagan dhex cararayo oo maxaan ku yiraahdaa madax iyo mas'uuliyiin baaday leeyihiin maamulka Hirshabeelle ha ahaado guud ahaan ama maamulka maxaan ku yiraahdaa ha ahaado gobolka hiiraan ha ahaado ama dhaqanka ha ahaado ama maxaa ka dhalinyarada iyo xildhibaanada ha ahaadeen ama kuwa federaalka ka socday ama kuwa Hirshabeelle intaba waa la wada taagnay sidii dalka dadka walaalaha ee dhibaato ay gaartay loo garab istaagi lahaa laakiin dadna si daradaas kalena dhinac kale ayay ka taagan tahay madashu meesha wixii u tagtay ujeedada u tagtay iyo wixii ka soo qabatay horeen way u sheegtay balan qaaday wixii maanta qabsoomay iyo sida wax qabsoonay gudoomiyaha madasha ayaa ka hadli doono laakiin nasiib daradaas maanta inay dhacday dadka Soomaaliyeedna ay mar walba ay taxadir qabaan dadkii mas'uuliyadda ugu sareeyay waxaas waa waxay ka shaqeynayaan ku mashquulsan yihiin kan ka hadalsi iyo kan ka wareysi iyo war maxuu ahaay barihii roobku ka da'ay garoonka oo dhiiqadu ay ka jirtay assessmentiga laga soo sameeyay in meelaha lagu wareejiyo liira maanta waa sidaan maanta waa saan wax biyo ku jiraan haba yaraatee iyo meel qoyan xataa biyo iska daaye meel yar oo qoyan oo xataa dhiiqo yar waa la dhigi karaa garoonka badweynaha ma lahayn diyaarada ku aan wadanay 10 jeer ka waweynaa ku degay garoonkuna waa nisaab gaamanta wuxuu yiri garoonka waa laga gabagabeysan kare waa laga booreysan kare qofkii biyo aan ku dhacdo oo inuu dukada rabo garoonka waa maxuu ahaay marka garoonkii sidaas ahaay iyo sida maanta wax loo sheegayo ama idaacadaha madaxda qaar ku tirsan waa urakacay ahayday in laga soo celiyo masaasaa la yiraahayo waa iska noqonayna ana dhaano laakiin anagoo kad aan baqadeyno waajibkana saaran iyo xaqqa dastuuriga aan leenahay iyo ummadeena waxa aan u mudanahay kam ay naga mudan yihiin u taaganahay ayaan ku adkaysanay waana ku guuleysanay waa tagnay wax culaysa iyo wax riski ah iyo wax khatar ah oo haba yaraatee meeshaas ka jiray ama ka dhacayna ma jirin magaaladii aan ku soo wareegnay qorbar iyo qorraxsinaan tagnay dhulku dhammaan soo marnay waa soo noqonay guddiyan uga soo tagnay meesha oo wixii madashu ay maxuu ahaay ugu talagashay dadkaas walaalaha in la gaarsiiyo dad mas'uuliyiin oo nadiif ah dad Soomaaliyeed oo dhibaateysan in la gaarsiiyaan soo warka hawshaasi alxamdulillaah ilaahay baa mahad leh waa guuleysatay dadka reer beledweyne maamulka maxaan ku raadaa Hirshabeelle ee beledweyne joogay iyo maamulka gobolka intaba iyo ciidamada amni Soomaa meesha joogay intaba waa uga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee aan noo soo dhaweeyay ee nolosha shaqeeyay muddadii koobneyd aan meesha joognay dadkaas walaalaha wali gurmaday u baahan yihiin hadda biyo wasi yaraanayaan laakiin de guriyo ma jiraan nadaafadii ma jirto isbitaalka waa tagnay waa soo aragnay aad iyo aad u dayacan yahay oo biyihiiba wali raadkoodii ku yaala maxaan ku yiraahdaa magaalada ceelashii iyo maxaa ku yiraahdaa mas'uuliyihii iyo guriyihii yaryaraha dhan waa baabbaan dadku hadday gargaar hor u baahan yihiin meeshu waa loo gurmaday dad badan oo Soomaaliyeed iyo kaalmo badan oo meelo kala duwan oo Soomaaliya ka timid meesha tiilay laakiin dadku wali gargaar u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta oo joogan waxaan rabaa inaan ugu baaqno meesha wali baahida way ka jirtaa baahida hor baahi ka duwana ka jirto nooc kale ah ka jirto laakiin dadkaasi wali kaalmay mudan yihiin intii anaga mas'uuliyadna saartay ee kaalmada noogu dhiibtay walaalihiin waa u mahad celinaynaa dal iyo dibadba joogay ee gurmadkaas nagala qayb galay madashana maxuu ahaay ku aaminay in maxaan ku jiraa dadkaas gargaarka madashuna ilaahay idinkiis way gaarsiisay wayna gaarsiinaysaa hadda Alle yiraahdo aad iyo aad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi